dawladda Mareykanka ayaa bilowday cadaadis xoog leh oo ay saarayso saraakiisha sare ee Eritrea, waxayna ku amartay in Eritrea ay degdeg ciidamadeeda uga la soo baxdo gobolka qoyiga dalka Ethiopia ku yaala Tigray ee dalka ay dariska yihiin Ethiopia, inkastoo Eritrea ay ku adkaysanayso inaanay halkaasi ciidamo ka joogin. Xukuumadda Washington oo cuskanaysa cadeymo ay heshay ayaa walaac xoogan ka muujisay tacadiyo ay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka geysteen gobolka Tigrayga oo dabayaaqadii sanadkii hore ka dhacay dagaal sababay dhimasho badan. Wakaaladda wararka ee Associated Press oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahisay in Eritrea ay xasuuq iyo dhac baan ka geysatay gobolka Tigray, taasi oo keentay in Mareykanka uu madaxda sare ee dalkaasi ka dalbado inay degdeg ugala baxda ciidamadeeda, islamarkaana ay hore uga qayb qaateen howlgalkii ay xukuumadda Abe Axmed uga saartay gobolkaasi maamulkii gacanta ku hayay ee TPLF. Hogaamiyaasha Tigrayga ayaa culays iyo faquuq gaar ah wajahaya tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Abe Axmed uu xafiiska qabtay sannadii 2018. Dhinac walbana wuxuu u arkaa kan kale mid aan sharci ahayn. Ethiopia ayaa iyaduna sidoo kale dhinaceeda dhowr jeer beenisay joogitaanka askarta Eritrean, kuwaas oo lagu qiyaasay kumanaan askar oo ka tirsan ciidamadaasi, waxaana hadda isa soo taraya walaac ah in ciidamada Eritrea ay diidan yihiin inay baxaan maadaama ay hore u jirtay cadaawad kala dhexaysay hogaamiyaasha baxsadka ee Tigrayga kadib dagaal xadka labada dal ah ee 20 sano soo socday oo uu soo afjaray imaatinkii Abe Axmed. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa maalinkii Khamiistii daabacday bayaan ay soo saartay safaaradda dalka Mareykanka oo ay kaga jawaabayso warqad oo toddobaadkani ay soo direen danjirayaashii hore ee Mareykanka u fadhiyay jiray Ethiopia, taasoo ay ku muujinayaan walaac ku saabsan colaadda gobolka Tigrayga iyo ku lug lahaanshaha dowladda Eritrea. Hadalka danjirayaashani ayaa ku soo beegmaya dagaal dhuleed u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia, wuxuuna noqon karaa oo keliya mid aan laga fiirsanaynin kana kooban ujeedooyin, ayaa lagu yidhi bayaanka Eritrea oo lagu muujiyey. Argagax weyn oo laga qabo duulaankooda daandaansiga gobolka Tigrayga ayaa ah mid inta badan laga jaray dibadda, iyo sidoo kale dowladda Ethiopiana waxay ka hor istaagtay dhammaan saxafiyiinta inay soo galaan, taasi oo sii adkaynaysa dadaalada lagu xoojinayo sheegashooyinka dhinacyada dagaalamaya. Dhinaca kale, shaqaalaha samafalka ayaa fursad xaddidan u helay qiyaastii 6 milyan oo qof oo ku dhaqan gobolka Tigrayga, maadaama cunnada iyo sahayda kale ay gabaabsi yihiin iyo walaac laga qabo macaluul soo food saarta. عبد العزيز حسن سهل سوم نيوز تي في هرقيس.